السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال maanta serverka Huawei serverkayga ayaan RAM-ka ku kordhinaya hadii ay ka dhigo serverka aan haysano waxa ku jira 46 gig afwan 64 gig oo RAM ah waa 64 gig of RAM laakiin waxaan u baahanahay inaan 128 gig oo RAM aan ka dhigno marka RAM-kan oo aan Huawei ka soo iibiyay maadaama serverku Huawei yahay ayaan gelin doonaa insha Allah ka waxaan jeclaan lahaa inaad hadii ay ka dhigaad aragtaan sida RAM-ka loo geliyo serverka waa exactly sida computerka loo geliyo oo in bay la mid tahay waxba kama duwana laakiin serveradu way ka waaweyn yihiin computerada caadiga marka saad arki doontaan kani waa 16 gig sida halka ku aragtaan marka waxaan gelinayaa hadii ay ka dhigo 4 mid oo 16 gig gaasa bogosyadu waa kuwa 8 bogos baan hayay marka 4 mid oo min 16 giga hadii ay ka dhigo 64 waa 4 ayaan hadii ay ka dhigo marka seebaha gelinayna bal hadaba aynu gudubno serverka oo aan RAM ka gelinayna insha Allah sadarkaysan daawadayaal serverkii galkii ayaan ka furay waxa weeyaan serverka Huawei 1288H V5 galkii sare ayaan ka furay marka waxa weeyaan waa kuwan halkii RAM ku gelaya daboolada in raacaga plastic ah baynu ka saareynaa qaar waa kuwa ku sii jira waa min 16 32 marka waxaan sameeynaa 32 kale ayaynu gelinaynaa 64 gig ay sidaa ku noqonaysa insha Allah taala marka serverka gudihiisu sidaas ayuu yahay waa Huawei imika serverada way sameeyeen storage kaba baashar halkaasna waa storage marka VMs iyo virtual machines ka lagu shubaa serveradana isticmaala hadaba bal aynu RAM ka bedelno insha Allah taala عادة نكسرنا أساسا نكسرنا يكون ضمن كاس أفرتاح حتى بقى أفرت بالرام كودي بالجنيه طبعا كوسون نقول مرتين صادر كيسان وأنا جريه أفرتي رام 32 or 64 ayaan ku soo kordhiyay afarta xabo ayaan ku soo kordhiyay 64 gig ayaan ku soo kordhiyay marka insha Allah imikana hadii Allah ka dhigo daboolka ayaan ku xidhaynaa daboolka markaan ku xidhno serverka dib baa loo shidayaa marka dib loo shido halku markii hore 64 gig of RAM uu ahaa 64 gig imika wuxuu noqonayaa insha Allah 128 gig oo RAM marka waxaanu sameyn karnaa more virtual machines baan ku shubi karnaa waanu isticmaali karnaa hadii Allah ka dhigo marka aad bay wax qabadka seebuhu marka kor ayuu ka cayay insha Allah taala hadaba daboolkeenu ku xidhno waniga daboolkii ku xidhay خلاص in kooxaha hadhayun in serverka dib loo riixo dadna la shido insha Allah marka badhankan yar waa lock weeyaan waa qafilkii inaan qafiloon buu u baahan yahay si aan daboolkan aan cid u furin ayaan u qafilayaa marka uu qafilan yahay imanka alxamdulillah ibn riixayna وكا دكو يري وكا halkaasna waa lockskii rawa qafiladii si rack ay rack u garan taweydinkaas aad u arkaysaan serverkii oo server 1 kii koobaad waa ka baxtisan waan geliyay RAM-kii waan kordhiyay kan isaga wali RAM-kiisa man kordhin insha Allah isaguna wuu ku xigayaa markaan kan shido ayaan waxyaabaha kan ku jiro dhan كانوا سووا رجينا كوبات ما كانوا سووا رجيو أيان كم بختينا يا مركزنا سجنا رام كيس كور وكرنا يا ونكوكر إلى هذه راي كده مركز دعوة ضيال وحن رجينا كيف يستين إن شاء الله كانوا ستورج كي مركز سيرفر كا كحرنا VMware 6.7 بالاستعمال يعني كوسة تبقري هل كم واحد ركتان و BT/NTE جاي فايبر كونكشن كنت وجا دارت جامعتنا كشغلية كسوقرا مركز سيرفرادو السويتشنج كود أنا واحد كحرني هين switching keego dhan ba ku xiran core switch keega ka tan ku xiran halkan tan aad arkaysan waa smart zone 100 waa rakas wifi controller weeyaan access points waxyaabaha la yiraahdo ay wifi ku xiran yihiin ayay noo maamushaa switchkan waa switch hore la bakhtiyo HP ya ama isticmaalo haddaan kor uga sii kaco halkaasi waa NTE gii waa fiber connection keegi
BT. بسم الله الرحمن الرحيم. halkan aad arkaysana waa switcheskayagii. marka kuwani waxa weeyaan waa core switcheski oo waxa weeyaan 10 gig fiber links ayaa daarta soo gala oo waxay ku xiran yihiin iyagu mid ahaanba NTE-ga ku xiran kanaan jecelayn NTE-ga ku xiran yahay ka bacdina NTE-gu dabadda ayuu saaraa internetka BT-ga ka soo qaadaa fiber links kana arkaysan iyaguna daaraha kale oo dhan bay isku xidhan marka daaraha kale oo dhan fiberkoodii weeyaan oo xidhiidhada daaraha iyaga ka dhaxeeya iyo floorada ka dhaxeeya weeyaan marka dabaqyada dabaqa koobaad dabaqa labaad dabaqa saddexaad daarta koobaad daarta labaad siday isugu wada xidhan yihiin weeyaan fiberkaas isku xidha dabaddu u baxaa dhulku maraa daarta kale u galaa marka saasay isugu xidhmaan kuwan waa 10 gig connections daaraha dhexdooda marka networkaygu 10 gig buu ku shaqaynayaa access-ka markaa switcheska ay dadku ku xiran yihiinna waxa weeyaan iyagu waa 1 gig links waa kuwan marka Huawei baan isticmaalayna saad arkaysaan servers-kana waa nagii idin tuso Huawei weeyaan switching-keeguna waa Huawei bismillaahir rahmaanir rahiim marka saad arkaysaan memory-gii wanagii upgrade garaynay 64 gig ayuu markii hore ahaa 64 gig oo RAM ah iminkana 128 ka dhignay saad arkaysaan waka 127.2 gigabytes of memory waa RAM-kii weeyaan systemka dib buu isu shidayaa oo ka dib u soo load garoobay operating systemkii buu dib u shidayaa waxa weeyaan waa VMware ESXi 6.7 marka hadda markuu shido insha Allah waan isticmaali karnaa virtual machines-keennii ayaynu ku shubi karnaa modelka serverna waa Huawei 1288H V5 marka runtii Huawei server bay sameeyaan iska qiimahooda aanu xoogna qaali u ahayn laakiin wixii loo baahnaa inay qabtaan qaban kara marka sidaas iyo waxaan idin rajeynayaa khayr daawadayaal serverihii waa kan laba server baan haystaa storage-kii markii hore xagga hore aan idin tusayay waa kan storage-ka xaggiisii dambe weeyaan kani waa box-kan waa storage-kii markaan idin tusayay labadii serverkii aan RAM-ka ka bedelnayna waa kan kan labaad aan samayn doonaana waa kan haddii ilaahay ka dhigo marka RAM-ka kan aynu ka bedelnay wuu shaqaynayaa mar dhow baan geli doonaa insha Allah waxa kan ku jira oo dhan ayaynu hagaajinay baynu wareejinaynaa ka bacdina kanaan labaad baynu baktinaynaa isagana RAM-ka ayaynu kordhinaynaa waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen aad iyo aad baan idin salaamayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh